Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back. Welcome to Iqra College. This is Coach Mariam. Coach Hayo. Coach Hayo. Okay, so today we're going to be talking about the mistakes that we make when we speak English. And Coach Hayo also makes mistakes when he speaks Somali. Maanta waxa ka hadlaynaa khaladaadka la sameeyo marka luqadda la farabadanayo. La baranayo. Waxa la gaaray waqtigii kalmadaha ugu qurux badan isticmaali lahayd. Waa laga ilbaxay. How many times? Waxa laga ilbaxay. Hore loo soconaya. Marka wariiba ardayda page-ka ku xiran ilaa markay la bilaabay page-ka ilaa imi kamaalmi hore 10-da ay iska fudud Soomaali farabadan lagu hadlayo laakiin imi ka 10-dan badan ay soo socda waxay noqon doonaan inta farabadan English because waxaan doonaynaa ina horumarsid luqadaada hore u socotid. Marka Coach Hay is here today waxaan noo sheegay khaladaadka sameeyno ardayda markuu dhageysto ay la hadlaan khaladaadka sameeyaan. Can you start? You can start. So, a lot of people when I'm in walking around the city, many of my students ask inta in leg But when they ask in English, what they say is, how long were you in Hargeisa? Mm-hmm. Or how long are you in Hargeisa? Mm. So these three sentences are very close, but they have different meanings. The meaning for the how long I have been in Hargeisa, you have to ask, how long have you been in Hargeisa? How long have you been in Hargeisa? If you ask, how long were you in Hargeisa, that would be a different time. Mm-hmm. I came here in 2015. I was here for 1 week. But now I have been here for 1 year and 2 months. So I was here, so how long were you in Hargeisa? I was in Hargeisa for 1 week in 2015. How long have you been in Hargeisa? I have been in Hargeisa for 1 year and 2 months. Okay, so Choepta, the answer is, I have been in Hargeisa for 1 year and 2 months. Yeah. I have been in Hargeisa for 10 years. For 10 years. Yes. Oh, I didn't. And so she has been in Hargeisa for 10 years. Mm. And then how long are you in Hargeisa means how much longer. Or the other way you can say it. How long are you planning to stay? Yeah. Yep. How long are you in Hargeisa? Waxa ka wada ila inteeba joogaysaa Hargeisa. Inteeba joogta Hargeisa, inteeba joogaysaa Hargeisa. Laakiin haddii aad doonayso qofku tiraa inteeba joogta Hargeisa, this is the best. How long have you been in Hargeisa? So if you want to know, yeah, from when I arrived until now. Oops. This. The best one. But as promised, I can tell you some mistakes I made in Somali. Yes. Khaladaadka uu sameeyo Soomaaliga sidoo kale. First of all, we want them to say, waxaan doonayaa inaga daba tiraahdaan, how long were you in Hargeisa? How long have you been in Hargeisa? How long are you in Hargeisa? Garja, arday farabadan waa dhageystay si fiican bay u lahaayeen. Kii ka horreeya, casharkii ka horreeya. Marka naga daba dheh, sidaasaa naga daba leedahay, maalinta dambe sidoo kale ugu hadlaysaaba. Okay, so khaladaadku sameeyay in Soomaaliga ay wareysanayna. What mistakes have you made in Somali? So, in English, you have a question. Yes. Or, I have a question. For example, I would used to translate directly into Somali. Su'al ma ledahay. Su'al ma ledahay. Lakin wa khalad. Do you have a question? Yeah. Yes. Lakin af Somali, su'al ma qabta. Su'al ma qabta. That's the right way. Idu kuna saw saha. Ma su'al ma ledahay ba, ma su'al ma qabta. Teba saha. Which one is right? Okay, so inta baan kusoo gabagabeynaa casharka maanta. Inshallah, see you in the next casharka ku xigaan. Idin arki doonaa inshallah. Coach Haya koraskiisa waa ready. Koraskii speak-up-ka uu ka saxayo waxyaabo fara badan sidan oo kale uu ka saxayo. Sidoo kale koraskayga waa diyaar. Koraskii pronunciation-ka dhawaaqa. Arday fara badan waxay weydiinaysay sidee baan ugu hadli karnaa luqadda sidiina, sidaada iyo sida macalinka. Marka koraskayga waa diyaar. Nambarada xagga hoose nagala soo xiriiri kartaan. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. شنو اللي حلقان دول دولته يا با ودي مسوق انت بيالك اقرا كولج مسوق انت يا با دورت شقدي دونا دوون كو دعي كو كاير ريم كان كو شويه قبي قود اقرا كولج بان كينيا ارد